sida aynu maanta isugu nimi in dawladda wada shaqaynteedu ama sidaa uu guddoomiyaha baarlamaanku sheegay kolay ka fulin lahaan annana waa ballan qaadayna inkastoo madaxweynuhu odhan doono laakiin waa uga sii horeyna u claim baan usii jeexay waxaa jirtay xoogaa sanad baynu hadda jiray sanadkii runtii intiisa badnayd herigherig iyo maxay ahaytay xoogaa baynu ku soo moodnay waxaan jeenaya inay intaa ku ekaato oo mas-uuliyad wadareed iyo degganaansho iyo is-ixtiraam iyo wada tashi iyo wada shaqayn iyo barbarka iska eegid garabka la yska eego baan rajaynayaa inaynu ku dhammaysanno waqtiga yaree haddii uu ina daayo wadku laynoo wakiishay mas-uuliyadda tan nin waliba waa mas-uul meel buu mas-uul ka yahay waxaana rajaynayaa inay arrinkaasi uu suurtagal noqon doono ilaahayna inaga aqbali doono waa ku ducaynaynaa aada iyo aada baad u mahadsantihiin waxaan uga baxayaa wixii munaasabadda tan ku beegnaa kolay madaxweynaha